maamulka magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa deeq raashin ah gaarsiiyay dadka shacabka ah oo abaaro ba'an ay saameyn ballaaran ku yeelatay oo ku sugan isla gobolka Mudug. Mas-uuliyiin ay horkacayeen gudoomiyaha gobolka Mudug iyo duqa magaalada Galkacyo ee Galmudug ayaa gaaray deegaan duleedka ka ah magaalada Galkacyo, waxaana goobjoog ka ahaayeen bixinta raashinka iyo siinta dadka dhibaatada ay kasoo gaartay abaarta gobolka Mudug. Gudoomiyaasha gobolka Mudug iyo kan Galkacyo ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana ay sheegeen in deeqdaasi dadkii loogu talagalay la siiyey ayna sii wadi doonaan qaybinta raashinka. Halkan lagu qaybinayo wejigeedii koowaad oo maanta halkan ka furnay 350 qoys oo markii koowaad ah, aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa. Guud ahaan wuxuu noqon doonaa raashinkaasi 1000 insha Allah, laakiin feyskii koowaad maanta halkan aan 350 qoys aan ku siinay ee annaga mas-uuliyaddii nagu aadanayd ee degmada aan wakiilka u ahayn dhammaan dowladda laamaheeda kala duwan ee gudoomiyaha gobolku nagala joogo, waxaan ku dadaalnay dadkii mudnaa. Waxaan u aragnay inay mudan yihiin maanta abaarta iyo culayska jira ugu nuglaa inaan u soo xulnay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, si nabad ah lagu qaybiyo sharaf ah. Soonqaadka hore alla deeqdiisu ma yara, ilaahay waa na siin karaa roob. Laakiin sida caadada ah waa abriil ama soonqaad, qof walba suu yaqaano waxaa la sugayaa roob. Inta ka horeysana dadkii abaarta kusoo jiray xooluhu kasoo dhammaadeen, waxay kusoo qufmi doonaan meelaha u dhow. Shanaanu meelo badan baan tegay oo xala ka imid. Waxaan soo arkay dad badan oo 500 neef 600 neef lahaa oo tuulooyin iska fadhiyo cayr maanta, oo cayr ah oo la baabuuray kusoo raacaan kusoo gaaraan Galkacyo. Waxaan leenahay markaa bisha casna uga mahad celinaynaa, laakiin ninkii yiri waxaa nahay ninkii la yiri beerta ka warmaarsiyo, beerta waa baxda laakiin geedka muuska ma bixin bi, wax waa la keenay laakiin weli ma bixin. Abshir Cabdi Abshir Isi, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.